كوبعين تايا كورو قادي دا وحبرشا دا قيبه دا كالدوان ايا دور مهيما كعيا ريسا هورو ماركا داقن داقالي بلشا دا قيبه دا كالدوان جامعة دا تبدر وكمدي جامعة دا هكالدوان ايكا هول قلق بالكا تبدر ايا واحد ديق وحبرشا بقول كيبا كنتونا تاسو كوكوبنيت بقول ارديكو وريجيسي مسوريين تا مامل كو قبالكا تبدر جامعة دا تبدر ايا نوغو تبرو عدي dan yarada kala duwan ee gobolka Togdheer deeqdaasi waxbarashay 400 kan kaahi ugu horeyntii madaxweynaha jaamacadda Togdheer professor Fuad Aden Abdullahi ayaa halkaasii faafayn ka bixiyay deeqdaasi waxbarasho waxaan ahay jaamacadda Togdheer University kadib markii aan aragnay baahida waxbarasho ee gobolka looga baahan yahay markii doorashooyin la galay ka bacdi in koorna ay dhaceen abaaro waxa aanu aqoonsanay in arday fara badan oo gobolka ku nool aanay helin fursadii waxbarashada ee heer jaamacadeed sidaa daraadeed intii aanu awoodi karaynay waxaanu ka fikirnay in ardayda wixii aanu awoodi karaynay inay fursad waxbarasho oo heer jaamacadeed helaan sidaa daraadeed waxaanu maanta aanu garanay oo aanu awoodi karaynaa in 100 arday oo gobolka Togdheer ka baxay dugsiyada sare 100kiiba konton waxbarasho free ah oo in waxbarasho free ah aanu siino sidaa daraadeedna halkan ay fadhiyaan ee gudoomiyaha gobolka iyo isku duwihii waxbarashada oo aanu ku wareejinayno sidaa daraadeed fursada waxaan jeclaanay inay ardaydu ka faa'iideysato waayo waxay u baahan yihiin waxbarasho uma baahna ardayda inta lacag tahayso kaliya inay waxbartaan sidoo kale waxa loo baahan yahay ardayda inta danyartaana inay waxbarato oo fursad waxbarasho la siiyo geesta kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ugu horeeya barasaabka gobolka Togdheer maxamuud cali saleeban ramax iyo sidoo kale barasaabka xigeenka gobolka maxamed diiriye xaydaljir ayaa uga mahadnaqay jaamacadda Togdheer deeqdaasi waxbarasho waxaana dhalinyarada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay soo xareystaan isla markaasina ay keenaan codsiyadooda xarunta maamulka gobolka Togdheer ee deeqdaasi waxbarasho diyaar ku tahay aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda gobolka Togdheer oo garowsatay arday yaraanta sanadkan aan iska xaadirinin jaamacadihii duruufo jira awgood oo awgeedeeno dee waxaan soo marnay abaaro ba'an baynu soo marnay iyo hoos u dhac dhaqaale oo ka jira khaasatan magaalada Burco taa iyada waxaan soo dhoweynaynaa iyo in dadka agoomaha iyo masaakiinta la siiyo tiro ama koote 10 qof oo koota abay siiyeen oo agoomaha iyo dadka danyarta 100 ka qof maaha 100 qof oo free waxa weeyaan 50% ayay ka qaadayaan Togdheer University insha Allah ta'ala aad dawaan u soo dhoweynayna waanaanu idinka gudoonay dadweynina saasaanu ku gaarsiinay waxay kala soo xidhiidhayaana jaamacadda maaha mid gobolka lala soo xidhiidhaye jaamacadda iyo wasaaradda waxbarashada ayay kala soo xidhiidhayaan hawsha halkan iyadoo gudoomiyaha gobolka nala joogo aanu ka gudoomeynaa jaamacadda Togdheer University 100 arday ay ka qaadayaan 100kiiba konton konton kalena ay free ka dhigeen jaamacadda Togdheer waxay aqoonsatay dadka abaartu ku dhacday ee carruurtooda waxbarashada uu si wada karaynin dadka sixirbar ku dhacay aan wada karaynin waxbarashada aad iyo aad baan u soo dhoweynaa ka gobol ahaana waxaanu jecelahay inaanu markaas idin si fiican idinla shaqeyno ardayda soo doonanaysana waxaanu leenahay war ha noqonina kuwii reeroodu ka bixin jireen in lacagta ka bixin kariyaan fiiga ah ee noqdo inta liidatay loogu talagalay in la siiyo ifi akhriba liibaanta lagu heliyo ayaanu leenahay aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa jaamacadda aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa jaamacadda Togdheer 100ka arday ee 100kiiba konto looga dhigayo bilaashka aad iyo aad ayaanu ugu faraxsanahay ka in loo meel dayo oo loo fekero sidii danyarta loo gacan qaban lahaa Togdheer arrintan ay ku talaasatay waa ku garab taaganahay waana ku gahmaliyeynaynaa wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV Burco.